kala kala baby kanaga buri kali imam kaftan kaga njale ikol koli ekashara isa kada kana iga dafe come on kiss me ani ila tifa kada kana iga dafe come on kiss me ani ila tifa samba padio perkan sali kaga diga ya sida ya shatiga saman kugu dira ya sida ya shatiga saman kugu dira ya araksan ahsan gobe ya anta ani gauri bi aga garka wan bakarat shura asan te wa mitani ya Alhamdulillah. Ilaah subhanahu wa ta'ala ay usugnaatay een amaan iyo nabad naxariis een waqti aan qurux badan ee kulmiyay een waxaan joognaa Haligam een qasatan ka soo horjeedka yaaye center oo la yiraahdo meeshan Kilimani Mall ee waxa qayb branch ka furtay een walaaladay labadeeda cousin aad baan ugu faraxsanahay waan soo dhaweynaa idea bastry ingiriiska isku ficilin laakiin sida hadda ariga dhaqsaa soo tafay bal idea bastry tan ilaawin een waa meel cafe ee kabashinka shaha masalati mamacaanka iyo qaybo badan ayuu leeyahay insha Allah hadduu ilaahay raado hadii aad ka dhawdahay ereydan een waxaan ka codsanaynaa wiilasheena een asxaabteena barnaamijkan ay sameeyeen ay ku dhiiradeen inaan maarta garab istaagtaan aad iyo aad u mahadsantii aniga waxa waay qabashin faan ahay mar walba insha Allah dulay tagay iyo hadaan fadhiisna aadan dad la kulmay baa iman doona insha Allah waxa laga rabaa halka laga rabaa marlaan adaa soo noqonaa saas u bala qaas aadki alaabi mareekanka lagu yaqaan waa kulaysa aan u maleenaayo ana test garee waay ka hubaa very amazing waay test ay leeyeen aad iyo aad u mahadsantii waad kaga mahadcelinaa insha Allah dulay raad wa mahadsantiin assalaamu alaykum raxmatullaah inta ka soo qayb gashay wa aniga oo qaahira waxa gacmo furan idigu soo dhaweeya ID Bestry aan ka furnay Kilimani waa sida walaalkii uu ka dhawaajiyay Dalmar Yare waa sida Ahmed ko kale iyo reer Torona uu yaqaan Demistro noocyada North America inta ii keenay gacmo furna ku soo dhawaada ayad leena hadifta bismillaahir rahmaanir rahiim aan dhamaantiin markii ugu horeysay waxaan rabay inaan u mahadnaqo Ilaah oo noo subnoo fudeyay inaan sameeyno meeshan markii ku xigtay idinka oo idinka soo wada qayb galay een meeshan waa meel loo macmacaan ah oo liiraha idinka peshii waxa ku taala Kilimani Mall ka soo horjeedka een Jaray Center waxa ka helaysan waxyaalo badan shakes coffee een pancakes waffles grapes adiga waxyaalo aan halka ku soo tirin kareynin een waa meel een tacos aan bilaabi doona insha Allah mudu maran dheereen iyadana tacos tuesday insha Allah een dadko idil waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore een aad baan soo dhaweynaa ganacsiga maaragtay walaalaha ay furteen ee harareeyga taagan ee idea deynta kale kulli asxaabta ku dartay laba baanan u maleeynaa een aad baan soo dhaweynaa runtii oo dimaartay isneeg iyo waxyaabaha macmacaanka iyo maaragtay in lagu isku sheekaystay in la wada shukaansaday aha kulli sama haday yaa mushkaasi go kama sax gowr walaalay ma kara marka waxa meel aad u qurux badan Kilimani ku taalaad ee waxa ila reer Mareykan iyo waxa sare Mareykan iyo reer Nairobi iyo kulli cid walba u furan tahay waa abin baan leenahay keep going back een aad aan u faraxsanahay meesha quruxda badan oo furtay labadeeda saaxiib waa meel aad u fiican idea best ee liirada waxa ka soo horjeeda giant seta waxa leenahay soo dhawaada qasatan fanaaniinta Nairobi waa soo ognahay hal yimaada meesha aad u mahadsantiin thank you furitaanka baayadan casriyeysan ee macmacaanka iyo coffee-ga oo magacaada la yiraahdo idea base pastry and coffee ee aad baad u mahadsantihiin waxaan ku taalaa Kilimani Mall qof walba oo soomaali ah isbishada dhalinyarada u furan tahay oo meel sidii dadka mareykanka yimaada fahmaya i have ki mareykanka congratulations ay taalo weyaan waad imaan kartaan soo dhawaada waad mahadsantihiin walaalkeen oo maxaan ku wadaa mas-uuliyadda sare inuu noo furo meesha aad baan u mahadcelinaa